kusoo bir kanaalka sahanka dunida oo subscribe saar hadii aad ku cusub tahay. Assalamu alaykum dhammaan akhyaarta sharafta leh kusoo dhawaada kanaalka sahanka dunida. Brain Tracy waa qoraa iyo khudbadeeye ku xil dheer culuumta horumarinta aadanaha. Wuxuu qoray in ka badan 10 buug, intooda ugu badanna ku saabsan qofka iyo siduu ugu horumarin lahaa awoodihiisa iyo siduu ugu mari dhalin lahaa noloshiisa. Buugga maanta miiska inoo saaran, Eat That Frog, wuxuu ku saabsan yahay qofka siduu ugu hortagi lahaa dib u dhigashada iyo siduu ugu faa'iideysan lahaa waqtigiisa. Buuggu wuxuu anfacayaa qof walba oo doonayo in uu waqtigiisa ka faa'iideysto, noloshiisana miro dhal u yeelato. Ciwaanka buugga ee Eat That Frog wuxuu ka yimid eray uu yiri Mark Twain oo micnaheedu ahayd, haddii waxa ugu horeeya aad samayso subax walba ee tahay inaad cunto rah nool, waxaad maalintaada inta ka dhiman joogi kartaa adigoo og inay taasi tahay waxa ugu xun ee kugu dhacay maalintaada oo dhan. Haddaba intaana gudagelin barnaamijkeena, fadlan subscribe saar kanaalka, gambaleelkana taabo si ay muuqaaladeena kuu soo gaaraan. Haddii uu ku anfacna muuqaalkani, fadlan like garee. Raha waxaa loola jeedaa inaad qabato hawshaada midda ugu weyn uguna muhiimsan ee macquulka tahay inaad dib u dhigato. Hawshaasoo haddii aad qabato kugu soo kordhinayso saameyn wanaagsan. Buugga caadooyin badan buu soo qaadanayaa, balse wax yar ayaan ka soo qaadanaynaa. Caadada koowaad, waqti hore sii qorshee. Maalin walba siyaabaha ugu wanaagsan ee dib u dhigashadu aad ugu hortagi karto ayaa ah inaad sii qorsheyso maalintaas howlaha aad qaban lahayd. Qoraagu wuxuu leeyahay, ka hor inta aadan seexan habeenkii, soo qaado qalin iyo warqad cad kuna qor 10 waxyaabo aad doonaysid inaad qabato maalintaas. Waana muuqaal waadix ah kaasoo ku siinayo waxa aad doonaysid inaad beri qabato. Caadada labaad, ku dabaq sharciga 80-20 wax walba. Sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa mabda'a Pareto ama Pareto Principle. Sharciga 80-20 waa mid ka mid ah qaacidooyinka ugu wanaagsan ee maaraynta waqtiga. Qaacidadan si kooban waxay leedahay, waxaa jiro waxyaabo aad u tiryar haddii aad samaysana ku siinayo 80%. Haddaba 10 waxyaabood ee xalay aad qoratay aroortii marka aad soo toosto, isweydii 2 xabo ay ugu muhiimsan tahay haddii aad qabato ku siinayso 80%. Caadada saddexaad, isticmaal ABCD sida ay u badan tahay waqtiga aad ku qarash gareyso qorsheynta iyo dib u dhigista. Waxa sida ay u kala horeeyaan inta aadan hawl bilaabin ayay u kala muhiimsan yihiin waxyaalaha aad samayn doonto. Sidoo kale inta ay kugu muhiimsan tahay oo ay kugu tahay qaali, hawsha ayay kugu dhiirigelinaysaa inaad ka hortagto caajiska. Brain Tracy wuxuu leeyahay habka ugu fiican maaraynta waqtiga waxaa ka mid ah isticmaalka habka ABCD. Maxaa lagala jeedaa? A waa waxa aadka u muhiimsan ee laga tagi karin haddii aadan sameynna aad ka cabanayso dhibaatada ka imaanayso. Diidu waa waxa ee tahay inaad samayso laakiin aan u dhigmin muhiimadda eeda oo kale. Siidu waa waxa ee tahay inaad samayso balse dhib aan kugu keeni karin haddaadan sameynin. Dhiidu waa waxa aad cid kale u idman karayso inay kuu qabato. Brain Tracy wuxuu leeyahay, u kala qaybi howlaha 4 qaanadood kuna dadaal inaad qabato hawsha A iyo B. Caadada afraad, jarjaro oo qaybi hawsha. Hawsha kuu taalo haddii ay tahay mid aad u qara weyn, hal maalinna aad ku qaban karin ay u baahan tahay 2 maalin, jarjaro oo 2 maalin u qaybi. Si aad neefka geela u cunto waa inaad qurub qurub u dhigtaa, si aad marba qurub u cunto yoolashana waaweyn waa sidaas oo kale. Caadada shanaad, abuur dareen degdeg ah. Sawaa aynu waxyaabo badan oo nolosheenu doonayno inoogu hagaagin waxaa ka mid ah inaysan jirin inala xisaabtanta. Marka aan yareen howlaheena waxaa inagu xisaabtami jiray hooyo ama aabe amaba ehel. Marka iskuulka la joogana casharada waxaa ina dabageli jiray macallimiinteena oo inagu xisaabtami jiray, balse hadda waxyaabaha meesha waa ay ka baxeen
qoraagu wuxuu leeyahay sameeso dareen degdeg ah si hooshaada waqti cayiman aad ku qabato. Sidoo kale waxaad samaysan kartaa inaad cid ku kalsoon tahay aad u sheegto hoosha aad doonayso inaad qabato iyo xilliga aad rabto inaad dhammayso si uu kula xisaabtamo. Caadada lixaad, iska saar waxyaabaha tiknoolajiyada ee waqtiga kaa qasa. Iska yaree isticmaalka tiknoolajiyada. Brain therapy wuxuu leeyahay tiknoolajiyada wax badan ayay ina tartay, sidoo kale wax badan waa inoo dhintay. Dadka maanta dunida ku nool meeshii ay kaga mashquuli lahaayeen shaqooyinkooda waxay ku mashquulsan yihiin isticmaalka social media. Social media wuxuu saameyn toos ah ku yeeshay bulshada caalamka ayagoo kaga faa'iideysanayo dhinac xun ee social media. Waxaan rajaynayaa in uu muuqaalkani ku caawiyey. Haddii uu ku anfacay, la wadaag oo sii gaarsii asxaabtaada kale. Haddii aadan horay subscribe u saarinna kanaalka, hadda subscribe saar si aad muuqaaladeena dambe ula socoto.